shirkadda dhismayaasha casriga ee Amaano Anka Construction oo labadii sano u dambeeyay magaalada Ceyrgaabo ka waday dhismaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceyrgaabo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyay oo maanta la soo gabagabeeyay ayaa kadib xafladii furitaanka masjidkaasi waxa halkaasii faahfaahin ka bixiyay qaabka loo dhisay masjid jaamacaasi iyo waxyaabaha kale ee shirkaddu u qabato bulshada iyo waliba adeega ay ula diyaar ka tahay bulsho weynta magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida Injineer Xamse Faarax Geedi oo ah gudoomiyaha guud ee shirkadda Amaano Anka Masaajidkan horta waa masaajidkii koowaad ee afartiisa dhinac ama afarta jihaba lagaga wareejiyo dhagaxa cad ee quruxda badan ee ay caanka ku tahay Soomaaliland ma jiro masaajid ka horreeya oo aan filayo dhulka Soomaalida inuu ka samaysan yahay oo afarta dhinac runtii dhagaxa ku leh gidaarkiisu waa 60 senti 20 dhagaxa cad iyo 40 kale oo dabar ah marka waxaan ugu talagalay runtii 200 oo sanadood in aanu baalkaasi u baahanin wax ribeerina dhirashka aanu shirkad ahaan ugu talagalay marka aanu dhisaynka sameynaynay sidaas weeye waxaan ugu talagalay oo aanu runtii doonaynaa magaalada way koraysaa way ballaaran doontaa insha Allah masaajidkaasi waxay noo qaadi doonaa 4 dabaq oo dambe dhisaynka aanu ugu talagalay structure ahaan marka la eego dhan mujtamaca Soomaaliland meel kasta ay joogaan iyo mujtamaca kale Soomaaliyeed waxaan ula diyaarnahay mashqada wanaagsan oo bilic leh waxaan ula diyaarnahay dhismayaal talaya leh waxaan ula diyaarnahay shaqaale jaban oo arkaysan runtii hareerahayga taagan oo mashruucaas runtii 700 kilometir u jira caasimadda Soomaaliland sida qurux badan looga hirgeliyay ragga professionalka ba runtii hareerahayga taagan oo haysana sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina shirkadda dhismayaasha Amaano Anka uga mahadceliyay qaabka casriga ee uu dhistay masjid jaamaca magaalada Ceyrgaabo rasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Sheikh Maxamed Cali Geedi iyo xubno kale waxaa la wada qiraya inuu yahay masaajidkii ugu ruux badnaa arladii deegaan Soomaaliya oo dhan waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkaddaas si fiican ee quruxda badan ee masaajidka u dhistay shirkadda Amaano Anka oo inoo dhistay inoo tixgelisay oo injineerka ahayd masaajidka jaamaceena aad baan ugu mahadnaqayaa qabri Afriiqiya ee laftigeedu la shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Amaano Anka ee dhistay masjidkan oo sidii ay ahayd uga soo baxday waxaan leenahay Allah idin barakeeyo khayr Allah idin siiyo miisaanka xasanaadkan ha idin ku daro wixii dhismaha Ceyrgaabona insha Allahu tacaala kulli annaga naqusayana waan xusuusnaan doonaa masjidkaas aa u dhisteen si qurux badan oo hagar la'aana ayay u dhisteen miisaanka kelmaddeenu halkan u nimaa mahadnaqayno mahadnaqayno Amaano Anka shirkaddii gacantan lahayd waxaynu leenahay gacantiina Allah idin barakeeyo gacantiina Allah idin barakeeyo masaajid qurux badan baa noo dhisteen gacantiin lahayd in barakeeyo wixii dhismay aanu sidaa u cusmaxay sheegay xaq ayay ka yimaadana waanu idin ka warhayn doonaa waana nuurtana Allah idin nuuro gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullahi Ahmed oo shirkadda dhistay masjid jaamaca magaalada Ceyrgaabo ku amaanay qaabka ugu hagar baxday dhismaha masjidkaasi horto hawl badan lay qabtay kadib loo dhisay aad iyo aad loo qurxiyay sharaf iyo qiimo lagu yeelay una soo kordhiyay degmada Ceyrgaabo gaar ahaan caasimadda maxaan ku leeyahay Ceyrgaabo waxa runtii ka muuqata shaqo hufan oo dad Soomaaliland darsi ay qabteen shirkado runtii lagu xasuusan karo ruux qabadkeeda Ceyrgaabona way dhismaysa oo taa muuqata fooqbeynu afar foob ay muqdubay muuqda waxaan rajaynayaa in ka badan inay ka bilaabanto insha Allah barakada masaajidka dartii waxaan oran lahaa heese gudoomiye iyo laba gudoomiye ba sheegeen gobol iyo heer gobol iyo heer degmada ee ka warhaysan shirkadda Amaano Anka xaq ba weelatay waxa kaan ugu mahadnaqaysay sheegeen warbixintoodii oo amaano la loodeen in ay tababareen shaqaale xirfadlayaala oo runtii muddadii laba sano ahaa ee mashruuca socday dadkii wax ka bartay waa jaamacado kulliyad laba sano kulliyad Cabdiraxmaan Axmed Yusuf Star TV magaalada Ceyrgaabo.